السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولكي يقول ريه الصوماليات ايه الشدار ايه هلوه ونعسن وقاد لوغو فرحي تنتي حقي ليه هلوه الشدار كا واتن ارنت اقول شاكاد بدن وي قف كستو الصومالي واي صوو عيا وحو رباي ولي يهده على السمحة وسو هل دوي سي شدار كا لغيه هلوه الصومالي قلبيت شدار كا لغيه هلوه دول الدقان كا الصومالي دا محاكو قد عي ميلو باريسو ويديني يا ساكي حلو هون ربنا صوو قلو وان كه الله horumarka halka ka socdo iyo shidaalka laga helay iyo arrimaha soo dhan waxa weeye xitaa siyaasad ahaan wuu isbedeshay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan habeen dhaweeyta daawaday madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo qodob jeedinayo qodobadiisa runtii qodobadii hore oo dhan way ka duwaneed aniga shakhsiyan markaa fikirkayga cabiro hadalkiisu aad buu ii saameeyay aad baan ugu farxay aad buu mutaqaanaa hadalku ku hadlayay hadal fiican buu ahaa oo ka duwan hadalladii hore dhan wuxuu yiri dadka waa dhab inay la xajacla ka hayso dhulkooda oo shidaalkooda mataqaanaa daba joogaan oo isweydiinayaan shidaalkaas sida u baxaya imisaan ku leenahay saami wuxuu kaloo yiri soo dhawaada ONLF jabhada gobnadoonka Soomaaliyeed wuxuu ku yiri soo dhawaada kaalaya wixii hore aynu wada hadalno aynu deegaankii horumarkiisa aan ka wada hadalno mataqaanaa lahjadiisii oo dhan madaxweynuhu uu bedelay marka go'aankaas waa siyaasad aanu la waxaan kala qaadayaa wixii siyaasadeh ku saabsan wixii u dhexeeya dowlad deegaanka ninkaasi madaxweynaha ka ah Cabdi Maxamed Cumar iyo jabhada gobnimadoonka ONLF wixii u dhexeeya waxaa u dhaafaya arrimo siyaasadeed laakiin xaqiiqatan dhinac kale waxaa ii muuqdo horumar weyn oo mataqaanaa ka socda deegaanka haddii shidaal laga helay sababtoo ah shidaalka wax caadi ma aha dalka barwaaqa sooranki adduunka aad arkaysid waxay ku faanayaan waa shidaal anigana waxaan ku riyoon jiray ku taamayay markasta waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo laga helo mataqaanaa shidaal dhul Soomaaliyeed in shidaal laga helo wax caadi ma aha waa ha shidaalaysta weyn meelahaas ka soo gelayna waxa weeye ha shidaalaysato waa ku farxay laakiin maadaama aan ku farxay waxa siyaasad u dirina qof kasta oo Soomaaliya la xajac loo qaba wuxuu leeyahay mataqaanaa shidaal baa la helay Soomaali mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida dhulkii Soomaali galbeed shidaal baa ka soo baxay marka shidaalkaas maxaa ku leenahay anaga hadaa Soomaalida maxaa ku leenahay federaalka Itoobiya imisay leeyihiin imisa mataqaanaa ay leeyihiin shirkadaha qodaya waxaasoo dhan waa arrin muhiim ah Soomaalidu way ku saxsan tahay inay xisaabtanto ay ku xisaabtanto dhul Soomaaliyeed ayaa shidaal laga helay dowlad deegaanka shidaal laga helay dadka dowlad deegaanku ha shidaalaystaano waa sax oo shidaalkooda ha dhuuqaano oo gaajada uga baxaano oo faqriga uga baxaano laakiin imisay ku leeyihiin percentage-kooda waa imisa waa rabaa inay galmudug shidaalkeeda la qodo koonfur galbeed la qodo in la qodo mataqaanaa Jubbaland in la qodo Puntland in Soomaaliya Soomaaliya in la qodo in mataqaanaa in la qodo mataqaanaa waa rabaa in la shidaalaysto faqriga laga baxo la dhergo lacag la helo walba wax isku diray gaajada weeye wax dadka loo iibsanayay gaajo weeye ya waa xaramna weeye laakiin Cabdi Maxamed Cumar waxaan rabaa inaan soo geliyo madaxweynaha dowlad deegaanka oo aan weydiiyo Soomaalidu ya Soomaalidu sheer imisay leedahay boqolkiiba meeqaan leenah shidaalka imisay leeyihiin federaalka Itoobiya imisay shirkadaha qodaya leeyihiin fayaqabka iyo caafimaadka deegaanka laga qodayo waa sidee maxaad damaan qaadadka meesha degan caafimaadkooda maxaad ka qabateen su'aalahaas oo dhan waa su'aalo sax ah oo dhow ah oo qofku isweydiinayo oo loo baahan yahay in aan markaa ula laabto dadka meesha ka taliya ee maamulo inaan ula laabto
oo aan ma taqaanaa soo maxeeyo. Waxa weeye waxaa ogtiin Itoobiya guud ahaan isbeddel weyna ka dhacay xagga siyaasadda. Markaynu ku eegno Itoobiya maxaa ka dhacay isbeddel bini'aadamnimo oo weyn baa ka dhacay. Isbeddelka quruxda badan ee ka dhacay Itoobiya waxa weeye, Itoobiya wax kasta isku qabna waxa weeye, waa inay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed aynu ku dhahnaa waa mahadsan tahay. Wuxuu ku mahadsan yahay isbeddelka uu sameeyey, wuxuu ku mahadsan yahay hogaamiyaasha mucaaradka xabsiga kasii daayay, wuxuu ku mahadsan yahay inuu leeyahay xuquuqda dadkan dhowraya, wuxuu ku mahadsan yahay in jabhadii ONLF uu yiri argagixiso ma aha, waa gobolnimo dirir, liiska argagixisada waa laga saaray. Marka Cabdi Maxamed Cumarna maxaa ku mahadsan yahay Soomaalidu ma taqaan waa jaajaalayaal moogtahay. Markuu isbeddel dhacayo qaar baa is-adkeeyo oo dagaalamo, Cabdi Xariifnimo la soo kala baxay oo muxuu yidhi soo dhawow ha shidaalaysto ONLF, jabhaddu ha soo dhawaato, waa gobolnimo doon, ha soo dhawaada shidaalaysta. Ma fahamtay? Isma adkayn. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxaa leeyahay cid kasta oo lafnimo u xoreyd oo dowlad deegaan ku xoreyd sida, cid kasta oo lafnimo ku xoreyd sida, waxaan leeyahay dadku waxay doonayaan horumar, dadku waxay doonayaan horumar, dadku waxay kaa doonayaan Cabdi Maxamed Cumar inaad noo sharaxdo shidaalka meesha laga helay meeqa lagu leeyahay adiga hadda meesha madaxweyne ka ah. Marka intaasaan caaw u soo galay arinta shidaalka, waxaan weynay inaynu isha ku hayno in shidaalada kale ee dhulka Soomaalida laga qodayana sidoo kale isha aynu ku hayno. Waxa weeye waxaana diray waa gaajo, haddaynu shidaal helno oy lacagtaasi soo gasho annagana soo gasho, hadday annagana soo gasho adi qof kasta Soomaaliya soo gasho, wax unbaa kaa soo gaari. Adigu u shaqa tagtayaa ka shaqaysaya, adeerkaa ka shaqeeyaa, awowgaa ka shaqeeyaa, ya qadiyadda shidaalkana ragga aan ka tirsanahay ONLF waxaan leeyahay qadiyadda shidaalku ha laga fariisto, ha laga munaashaqoodo, yaan la siyaasadayn, dhaqaalaha ka soo baxayana ha laga wada hadlo, dhaqaalaha ka soo baxaya halkaa ha laga wada hadlo. Waxa weeye waxaanu leenahay haddii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya siyaasadiisa dalka jirta bedelay, xukuumaddii bedelay oo uu nabad ku baaqay, oo raggii ama gibood ha ahaadaano ama oromo ha ahaadaano ama soomaali ha ahaadaano oo lefa oo ooda ka qaado sii daayay, waxaanu leenahay haddii af lagu xisaabtamayo, af aan ku xisaabtama, dhiig yuu daadanin ilaa maa danta ay qasabto, dhiig yuu daadanin. Haddii Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha dowlad deegaanka uu yidhi soo dhawaada aan wada hadalno, yaan markaaba yaanay markaaba boodin, inkastoo aniga aan lahayn go-aanka oo madax ay leeyihiin mataqaana ururka hogaamiso, aynu wax isu keenno. Maxaa yeele kubina necbaayo dhan waxay arkeen maanta inaan dad guuleysan nahay. Marka guushaana ha lagu farxo, shidaalka iyo horumarka deegaanku, hadii dadka biyo helayaan biyo ha helaano, caafimaad ha helaano, dadku mudday soo rafaadeen, yaa aynu ka fikirno dadka maxaabiista la soo daayo sidii horumar u sameynaya developmenti. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sidooda jirkaahi hogaamiyaha ruuxiga ah, hogaamiyaheena anagaasaga Cabdikariim Sheekh Muuse soo dhaweeyey, isagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ha shidaalaysato, ha shidaalaysato, wabillaahi tawfiiq. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeed waa qani, shidaalaa ka buuxo, aynu ka dharagno xabadda iyo dilka iyo xariga iyo cagajugleyto, aynu iska ilowno Soomaalinimadaas baasha ha ku socoto, aynu raadino xaquuqda naga maqan mar kastaba, xaquuqda naga maqan aynu raadino. Wixii siyaasada waa siyaasad, wixii horumar waa horumar, aynu kala saarno baasha wax qurxo. Inkastoo aniga dee talooyinka ha ani waa qayliya dee anigu ku faana qaylaadiidi alaya xaal, waxa weeye odayaashayda mataqaanaa ha shidaalaysato.
hawshu ha socoto wabillaahi tawfiiq. Daal casu xulee dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Wabillaahi tawfiiq.